qaashay waxkaradka dadka dega waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabeley ayaa ka hadlay dil sanadeedkii 2016 ka dhacay deegaanka Ilka Weyne ee idanka Jufada, kaasi oo ahaa gabadhii miidkeeda kuus caleen ah lagu qariyay isla markaana la raadinayay muddo 5 maalmood ah. Qaasho haddaba arrimahaasi kaalsa ayaa waxay yidhaahdeen: waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday tuulada Ilka Weyne Jufa, taasi oo ciddii dhibta geysatay ay dhowaan ka hadashay TV-ga. Sidaa awgeed, annagoo taa ka jawaabayna, waxa la yidhi ragga 3 nin baa ugu arrin xun: nin dhib geystay oo dhiif u hadlay, nin hanti yaroo harimo badan, nin hanti yaroo harimo badan, nin dhabar loo dhabis badan. 3daasaa ugu arrin xun, 3dii baan la helay. Waxay Soomaalilayn u sheegeen wixii foosha xumaa ay geysteen inay weliba dadka ku cambaareeyaan. Sidaa awgeed, waxaanu ka jawaabaynaa hadalkii ka soo yeedhay meesha reer Cabdi Cali ay kaga hadleen Wajaale. Waxa meesha ka dhacay Soomaalilayn haddayna war u hayn, waxaanu doonaynaa inaan si fiican ugu bayaamino. Taasi oo ahayd dhacdadii ka dhacday Sacuudi Arabiya, ninkii lagu dilay tulamida uu waxa ka maqnayd ay sii dhigo qura lagu kala daadiyo hilibka. Gabadha waxaa lagu dilay shir, waxaa lagu dilay way ina sheegaysaa dilkii ka horreeyay ka ay qarinayeen ayay tiri iska sheega sababta lagu dilay saas ahayd. Sidii loo dilay waxa caddeeyay dhakhtarkii, waxa lagu dilay dil wadareed, ceejin baa lagu dilay, intaasoo qof baa dishay. Cadaalad xumaan tirsanaynaa, waxaan tirsanaynaa baaris xumo. Waxaanu ognahay 10 nin oo dil loo soo xidhay sharciga meel ku wada xidhay yihiin soo tashada, taasi halkuu horta adduunka halkuu ka shaqeeyo yalla baadhi. Dhibtaa meeshaa ka dhacday sidii aaqilkii iigu horreeyay u sheegay inaanay wax baadhitaanay dhicin. Dadku waxay wax ku yihiin ay wax ku baadhaan, bogcaddii waxay ka dhaceen markay xogogaal u noqdaan baa waxna la xukumaa waxna la caddeeya. Ti ma jirto. Waxaanu wadanaalaa goob qura weeyi 10 kaaqale meel wadaalna ka sii bixi. Sidii loo dilay iyo sidaa gabadhaa loo xabaalay iyo sida kuuska loogu riday iyo ciddii dishay maroba kama jirto. Wax wax ka qarsoon yihiin goobta ma jirto. Reer Cumar Galbeed baanu nahay, waa loo dhan yahay taa iyada. Cadaaladda haddaanay Soomaalilayn danaynayn, reer imika ee dadkoodii la laayay oo lagu digtay oo maanta lagu baashanayaan waxba danayn maayaan. Qof dhib geystaa oo dhibbana iska dhigaa waxaan aragnay maaha. Soomaalilan falkan dhacay kama dhicin ilaa tii moorisada la sheegayee. Maanaan arag dhacdada ka dhacday Jufe iyo Ilka Weyne ka dhacday weli midaan aragnay maaha. Waa mid subxaan allah. Waxa ka daraatay taa siday doontaha u dhacdee kuwa damaqsan waayey ee nala dhashay, ee u dhaxday, ee ahayd inay u heeliyaan oy u diriiraan, haddana dhaqdhaqaajinaya dhibtii ay sameeyeen. Waa mid subxaan allah. Halka ay kaga rafanayaan inag kuus lama saareen, taasaa caddaynaysa inay dilwagareed tahay shaqsiyaadduu dilo anoo ka dul ooya oridayda laygu iman lahaa, oo kii dilayna gacantaan ku hayo waa laygu iman lahaa. Kuus maan saareen. Dhibtii sidaa u soo dhacday weliba in lagu dara maaha aflagaada taabanaysa beesh. Waxaan sa caddaynaynaanu sheegaynaa carabkaa soo yeedhay doraad inuu abuurayo xaalad cusub oo ka duwan wejigii hore yaallay. Marka waxaanu u sheegaynaa Soomaalilan iyo madaxdeeda oo Muuse Biixi Cabdi ka hormuud yahay dhacdadaasi inuu ka hortago, inuu halkeega ku qabto, inuu cadaalad ku dabaalo. Halkan waxaan ka jawaabayaa saak maantaan ka jawaabaynaa hadalkii dhacdadii shalay ka soo yeedhay habeen hore ama saddexaadkii lagaga qabtay Togwajaare. Kuma aan hayn arrinka habka in laga jawaabo oo ay habeen hore reer Cabdi ku jawaabaan. Tolnimada iyadii maanta horta si caddaatay inay kala go-ayso, sababtoo ah way nagu talax tageen. Geerida iyadii iyo inantayad iyo dilkay noo geysteen bay ku talax tageen. Arrintaasi iyo dhacdada foosh xun leeya siday u dhacday, dhacdadaasi waxa ay dhacday xilli habeen ah. Waxa ay dhacday iyada oo xaafadaasi ay ka socoto hawl oo xaafad laga maqan yahay wax kamay dhicin. Waxa ay dhacday iyada oo ay dadkaasi
سوى ذي تشيدان وعي هول كوشيران كدبنا لما قلي قيلة ده مرحومة ده قريه وشري بقليو كنتن كمتر اما لما ده بقليو متر وشري ايا مقلي قد يدا سوحا اي تلماميسا ان ان ارن كاسي لغا ورلا اين او داد كاميش ديگنا اهل كلا اها داد كا محاني لها فول حمد واي كتمد ان ان اي كورلا اين بي تلماميسا حدبا ارن تاسي وحايا هيد ارن ادو عرس ان اي دل ودريد اهيدنا وحا الله هيا عدايما اي كوكتهي عداين تدخترك او ادركتان قرال كيدا أول ببيتة وحكو قرن إن جبرداسي لجود دلي دل ودرت عناها كجاي علام فر لجود عيشي جعمها لبده جعمود بقى فري عدي كجاي علام لجود حشي لجها يجي البها سدا سو كله لقبتي وحيسو يدين تطاي قفكم طبعاً جعمود بليها نم باكل يدلي بليها نمكو مطبعاً جعمود بولها او برای لغه ها قبطان، برای گام ها قبطان، برنا قرط های کلوریتیان و سوال ویدینی رسمالن، هدی قاضنیان قف بدیلی و سوال ویدینیو. طلبات وحوشه گیل مهد، آلا بیتو بچیره. آیا دنا کوران قرال که کوعد؟ این ای تضبانین آهاین رج هوشه گلی، تضبانین ای عشی سیسی. رجع هوش كتشري مالتا ما هبي جامش كسر عتينا أي أهاين إسلا دعدة كذب أرورني مدينة مكرفون بالا ساري مكرفون بالا ساري جاري أو لتلماميو إن الجبر داسي هلا وضي أما يصدف يجين يوح جلين أو لجورة شيء أنت شوفي كذا حيسوي شاله للي هي وح للدندونة يا أضنتها een marxuumada iyadoo aan laga warlaayin dilkeeda ee qadiyadaasi waxa ay muujinaysa dadkaasi inay dambiga ku wada jiraan isla markaana doonayaan inay dadka weydaariyaan waxaanu leenahay qaranka Soomaaliland ugu horeeyay madaxweynuhu arintaasi waxa laga qabto la xiriirinaya hadalkayga in xeer ilaalinta oo qaranka dibana uu ah عد كسر دي بلوجي استنا حقوله إن يدب تيسا سيد دبقة شو أو الشرع جوافجسه وحر عليها جود قرنكو كهري مد تبو أجستي لا قادي لها مرحمة دا إسلام أركانا وهددي أو هنشبي أضياشي أرنكاسي وأن كل هاد لاي أن مركا وجو هنشبي أما وجو عقتشولي نحره وحانو لنا هاي قرنكو وكتاجي اس احترام سيدر تدو هانو لنا هاي واتشب كيسي وكاجابي وهانو مدحوينا كاوت سنينا ان لغالا حساب تمو ارنكا او ليميت ايو هاري لاليا هاكود ايو تعدي او جيستي او دياشا وهالانا دولدى مدحوينا يدى مان مسولين تا ودكا ان هاو شاسي دیو باریس تاسی لندوسو علیو عدالت در راننده گوتسان الله راهیو یه گور دب گسته اوج عنکو دیگلا ایه هاتانا عبانه یانو ایلی ولا نطلمای عده دلمان و عده دبناها فرخو حلنه یه بله آور دب عدین یه رصد هاد دلکه و دل ودرد لگود دلی و عجیل لگود دلی شرع اسلام که الله علیو عبد المختار محمد وريال تي في مجال دکبلی